عم بانكو ور هلاي سعيد سلوبا وليون عبد الرحمن وعرور تادامس عم باتاكلايا ترين كبل شدة عبد الرحمن ما مسنكره عد كل ما مسنكرته شلايد مركي مدحون عيرجابة تجيه مدحون السور ده وانا ويله هين درين كودن ويموتينين مدحون هو أقبلي وانا مهل علي وهو السيرة دي مدن مدحون هذا مدن ندرت ومدو السيرة ده وها أنا درين كشعب كحمل كري ويان ويله هذا وانا لوسع وبلش قال بيهد وعيان ضره مسؤولين تدلين هذا حسب جماعة كاي ودانية قبل كتقدر أيه وجب باقي دلين هذا قبل كتقدر إن أي مالك سبت ذا أي حرون تحسب جا أي قبل ك أي كبل أبيان بحين تكرر ك وحبني ماذا حسب جا وكو مسؤولين تا أدلين هذا أن أدرى يفرنتن أفرق ضوب من دوني إن شركة شرايد أن دوني نحن إنه كذا هذا الله واتكو بعد إنه نهرت دلين هذا قبل كتقدر وجب باقنا هوشي أن دبن نقصو حليسين أن نقصو جيسين يا هيد ممبرشيب كي حسبيكا إن معانتا السبت دا ينقو سوا سعطا إن شاء الله تعالى حفيز كتدبا دا سوحنمو وسي توسو قبلا ميدونو إن بشارة دا ونوسيدنا للغيرا دا قبل كتوك دير رنتي سيدا ملقاها إيو ماموس كالي وقوها لنا نورو سوا ويديني كمين نقشا دا إسبدل كا قبل كا إياك سومال لنبا كسعودا بشارة دا معانتا نو رنتي إدين عديني إدين نبالن قادينا وانا إنو السبت دا iy insha Allah ta'ala xafiiska gobolka oo diwaan gelinta si toos ah inaga bilaabayso en runtii taklaan doonay inaan ku daro wax weeyaan xaaladan oo runtii maanta gobolku iyo dalkuba uu marayo oo aad moodo runtii waqtigii uu madaxweyne Siilaani uu yiri Soomaaliland waxay soo martay marxalado badan oo filigu shakiyay en waxay salaahan jirtay markay maanta kala gaadho rag ku suntan milgaha iyo maamuska iyo xaalada qaranka leeyahay oo koow ka aha hadba cidii marka ma jaraha iyo maankaba u haysay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan la yeen doonayaa madaxweynaha maanta inaan halkan baaq uga diro mudane madaxweyne odaygii qaranka tahay madaxweynaha shalay Soomaaliland ay dooratay codka aqlibada ku dooratay baad haqaadan oo ha ku suntamin waxaanay Soomaaliland dhaxal u lahayn taasoo ah Soomaaliland waxa halkaa ku soo gaadhay tanaasul isqadirin tala wadaag iyo isu tanaasul intaas oo madaxweynaha soo maray khilaafku maal walba u dhacay sababtan waxa uu ah qabyo qoraalka dastuurkeena runtii ka muuqda waxyaalo badan aanu qayxin en waxaan kale arkay rag siyaasadeynayo xalay xaflad runtii dareenka shacabku ka muujinayay lahaa xisbiga wadani baa soo abaabulay war xisbiga wadani ma soo abaabulin sida laydin ku marti qaaday ayaa anagana loogu marti qaaday oo madax xisbigana loogu marti qaaday shalayd markii madaxweynuhu ciirgaabo tagayay madaxweyne soo dhawowna way lahayn dareenkoodana way muujinayeen madaxweynuhu wuu aqbalay wuuna mahadceliyay war wasiiradii mudane madaxweynaha umadan u dirtay umada wasiirada u ahaa inay dareenka shacabka xamili kari waayaan oo yiraahdaan waa nolol sababla shaqool bay ahayd waa ayaan daro waxaan leeyahay wasiir anagaad wasiirito mucaarada ka muxaafadkaad wasiir u tahay waxaan doonayaa maanta inaan kugu dhaliilo anigu shacab aanahay qorin ma sito kulan dagaalami maayo laakiin waxaan u baahanahay inaan wax kasta oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ogliye inaan fariintayda kugu soo sheego cun baan ku war helay Siciid Sulubo Leon Cabdiraxmaan oo caruurta Adamus cun baa taa kaleeya dareenka bulshada Cabdiraxmaan ma aamusin karo cid kale ma aamusin karto mindida daabkeeda ninka hayaana madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkan uma madaxweynaha soo jeedinayaayo taasoo leh jacaylada iyo shacaylka iyo kalgacaylkan dalka u hayno ay runtii naga keenayso madaxweynaha waxaan leeyahay waxaad haysaa talada ummadan halkii gaariye lahaan baan ku xasuusinayaa waxaa bir ku gooyo talo markii gondihiisa taagan imaan geysaha ka dii madaxweynaha talada ummada geysaha ka dii oo hareerta ka dii oo horta ka dii oo gadaasha ka dii ragaas haysaan aad baratamaysaan hoos ha u eegin hortaadana ka eeg hareertaadana ka eeg oo xaaladda dalku yaanay la gaarin adna buru sareyntiisa wixii ka dhashaan in ragana waa garanay daqan loo sheegay maayo muranka iyo yoyoonta ka siyaasadeed ee madaxtooyada xageeda ka socdaana yaanu haajada inaga gaysiin halkii saan carabey lahaa qolada way isugu dhinta qab iyo mandhaaf madaxweynaha wax leeytaa soo celi ma fuga in la kala tashado qaranka danumaha Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco.